dowladda Soomaaliya imaanta jirta iyo mid imaan doonta iyo tii soo la soo dhaafiba intuba halkooda wuxuu ku jiraa kama dambeynta ah dalkan qof iyo cod inuu doorasho ka dhacdo daawo aan taas ahayn male anagu waan diidnay 4.5 waxaan diidnay doorasho dadban waxaan diidnay doorasho qaloocan intuba wax xisbiyad way diidayeen waxaan diidanahay eber dhibcashan waa diidanahay wax liiraad qof dhan oo nusqaan laga dhigay waa diidnay waxaan taageeraynaa shirkii shalay ka dhacay hotel royal plaza oo runtii beelweynta hawiye ay isugu yimaadeen ku caddeeyeen halkaas rabitaanka iyo midnimada iyo nabadgelyada iyo in loo dhaafo magaaladan magaalo barakeysan oo nabadeed oo horumar ah oo degan oo xasiloon oo dadka soomaaliyeed u dhaxeysa lagu wada nool yahay si karaamo iyo sharaf loogu wada nool yahay isla markaana dowladda dhexe iyo hay-adaha institutionada kala duwan ay si nabadgelyo ugu shaqeynayaan hay-adaha internationalka ay si nabadgelyo ugu sugnadaan oo sida caasimadaha kale ay ahaato ay ku baaqeen ayaan anagu ayadeena oon u taaganahay mar walba aan sheegayna duruufta maanta dalkeena ka taagan oo xaaladaha akirina siyaasadeed mas-uuliyiin badan baa iga dambeyn doonta ma rabo inaan hadalka badiyo waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa keliya oo maanta howlahooga siyaasadeed aan ugu bixi karno waa doorasho qof iyo cod ah nomata inta ay qaadato 5 bilood ha qaadato 6 bilood ha qaadato sanad ha qaadato whatever period waqti ay qaadato waxa weeye waa in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo cid kasto oo fikirkaas wada ayaan taageeraynaa annagu haddaan xisbiyada oon garabsanaynaa isla markaa waxaan international community-ga u sheegaynaa inaanay marnaba ignore garaynin waa ku celinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa institution qaran oo sharci dejin ah sida baarlamaanada caalamiga ah ma jira baarlamaan la dhihi karo dal jira baarlamaankiisa la dhihi karo wuxuu soo saaray waxba kama jiraan adduunka meelay ka jirto cidda arrimahaas ku aan dacoonayso oo shaqo ka dhiganayso haddaanu xisbiyada waa diidanahay waana ka soo horjeednaa shacabka soomaaliyeed indhuhu ku haya aad baad umahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.